markii aan ka soo hadlaynay common spanentry protocol ayaa waxaan nidhi different types of spanentry ayaa jira oo waxaa ka mid ahaa rapid spanentry. Rapid spanentry iyo spanentry protocol markii la isku barbar dhigo waxyaalo badan ayay ku kala duwanaanayaan, balse waxyaalo badanna waa iskaga mid. Sida loo doorto root bridge-ka, root bridge-ka waxaan nidhi sida loo doorto waa priority-ga ayaa lagu kala saaraya. Priority-ga markii lagu kala saari waayo, kadibna waxaa lagu kala saarayaa waa mac address-ka or the lowest mac address way. Kadib waa in la doortaa non-root port in la doorto waayo waa same rule. Designated port waa in la doortaa oo port disable laga dhigayo, lacala haddii ay midii primary-ga ahayd hadday down tahay si loo aado portigaas. Waxaan kaloo nidhi inuu jiro wax la yiraahdo blocking state iyo forwarding state, balse markii la joogo rapid spanentry ayaa waxaa magaca laga bedelay blocking state-ka oo waxaa loo bedelay discarding state, oo haddaad rabtid inaad xifdido sidaanba u xifdi kartaa. Oo markii rapid spanentry protocol la joogo ayaa boortiyada waxaa lagu magacaabaa root port, alternate port, designated port, backup port iyo disable port. Marka waa statesna waa noqon karaan saan, oo states ayuu leeyahay, waan u tegi doonaa rapid spanentry stateska uu leeyahay. Balse sida uu u shaqeeyo haddaan diagram ahaan haddaan fiirino waa la mid sidii uu spanentry-ga u shaqeyn jiray, oo saddex switch aan soo qaadanay, saddexdaas switch waxaan nidhi linkiga redundantiga oo halkan ah ayaa block saaraynaa. Balse haddaad fiiriso meeshan boortigan magaciisa waxaa la yidhaahdaa alternate. Alternate boortigaasu marka ALT ayaa loo soo gaabsaday, meel kastoo ALT aa ku aragto designkan waa alternate port ayaa laga wadaa. R B-na waxaa loo soo gaabsaday waa root port. Marka designkan haddaad fiiriso waxaad arkee in boortiga dhinacan laga blo gareeyay dhinacan, laakiin forwardin uu ka sameynayo. Balse haddaad fiiriso designka ku xiga waxaad arkee haddii lacala fiiladanu ay down noqoto waxaa dhacaya in ay noqoto tanu root port meeshii lagu aaday, oo saan inta loo baxo haddana saan loo baxayo, oo disable ayay noqotay oo animal lama isticmaalay dhinacan. Markii dhinacan uu soo laabto waa quickest way oo lagu tagi karo root bridge-ka. Marka haddii tan linkiga hadduu soo laabto waxaa dhacaya in kan loo soo wareego, balse waxaan arki doonaa technology haddii linkigu uu dhowr fiilo yahay oo hal fiil hadday halaawdo inaysan wax macnaaho downtime aysan sameyneynin, waana u imaan doonaa technology-daas, balse configuration-keeda casharkan kuma samayn doono. Waxaa kaloo arkay marka process-ka sida uu ahaa markii hore. Waxa ugu muhiimsan haddirtaan slide-kan waa intaas process-ka haddaad fiiriso, kan waa spanentry-gii originaalka ahaa, kanna waa rapid spanentry. Sida aad u jeedo, disable waxaa lagu bedelo kaliya discarding, blocking-na discarding ayaa lagu bedelay. Listening meesha ahayd ma la isticmaalaba, oo markii blocking state-ka ayaa wuxuu ahaa blocking, listening, learning, forwarding, disable. Kadib waa soo laabanaysa, haddana blocking ay kasoo laabanaysa. Maba leh wax la yiraahdo listening oo waxba ma dhegaysanayaba, oo automatically wuxuu aadayaa inuu mac address-ka barto. Kadib forwarding. Marka rapid spanentry waa ka casrisan yahay, waana ka fiican yahay markii loo fiiriyo spanentry-gii hore, balse waxaa jira flavor-ra ka dambeeyey sida perfilan spanentry oo ku samayn doono practice aan ku samayn doono arki doontiin. Marka waxaan iri technology waxaa jirto ka kaafinaysa haddii uu linkigu hadduu down yahay oo kale. Example, so technology-dan waxaa la yiraahdaa ether channel. Ether channel-kan waxay sameynay convergence time-ka dhan ay waxay ka dhigay almost zero ayay ka dhigay. Oo waqtiga la baran lahaa oo learning-ka la sameyn lahaa listening, learning, forwarding, haddana process-kaas oo dhan la mari lahaa maba la marayaba, sababtoo ah ethernet channel-ku wuxuu ku saamaxayaa in 8 fiilo, haddirtan laba lay u jeedaan, laakiin 8 fiilo inaad hal mar ka dhigto hal fiilo kale oo software ahaan oo dhigto, laakiin physically waa 8 fiilo. Sida configuration marka ether channel loogu sameeyo waa noo imaan doonaa, laakiin waxyaalo badan oo convergency-ga spanentry ayuu kaa caawinaya. Markii uu spanentry-gu uu marayo status-ka oo kusoo laabto, oo kusoo laabto up to forwarding state-ka oo kusoo laabto, ayuu wuxuu sameynayaa inuu almost oo dhimo ether channel-ku. Ether channel marka si loo configureeyo ilaa aad fahanto ma fahmi kartid theory ahaan, sababtoo theory ahaan wax macno sameynaya maaha. Balse ether channel-ka markii lagu dhaho okay, command-ka saana loo isticmaalaa, labadan switch ayaan intaasoo port isku xireynaa, kadib uu kaa dhaadhacaya, waana noo imaan doonaa practice ahaan. Waxaa kaloo jira features oo wato oo port fast iyo BBDU guard. Port fast-igu waa meeshii aan dhahaynay blocking, listening, learning, forwarding,
disabled mid kasta wuxuu sameynayaa seconds inuu qaato. Seconds kaas markii la isku geygeyo almost 30 seconds ay noqonayaan. Nadwoogada ayaan tan jira. Hadii 30 seconds hadii oo nadwoogu down yahay, waxa dhacaya in major outrage ayaa dhacaya oo kasoo qaado kale 30 seconds telefoon hadii lagu hadlayo waa go'aya, database hadii backup uu ku socdo waa go'aya. Wax kasta oo nadwoogaas ka dhex shaqeynaya 30 seconds ma ay u dulqaadan karaan, qaarkood xataa ma u dulqaadan karaan milliseconds, iska dhaaf 30 seconds. Sida telefoonada kale oo voice over IP-ga, qofku markuu qofka la hadlayo, hadii deytada ay go'do ama outreach oo dhaco linkagaas, waxa dhacay labadii qof inay ismaqli waayeen oo hello, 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 hello ay yeerto. Waxaa kaloo jira BBDU guard. BBDU guard waa very important markii laga hadlayo dhinaca security-ga waliba, sababtoo ah waxaa la samayn karaa MAC address spoofing wax la yiraahdo, oo koorso waxaa hadirtan aan samays ku wadaa oo security ah, oo hacking aan ku samayn doono Cisco router ama Cisco switch, oo waxaan samayn doonaa MAC address spoofing wax la yiraahdo, oo automatically ayaan waxaan samaynaynaa switchkan oo halkan yaalla, ayaan waxaan samaynaynaa inaan iska dhigno device yar aan soo qaadanaynaa oo Arduino ah ama Raspberry Pi, ayaan waxaan iska dhigaynaa switch kale. Marka waxaan samaynaynaa wax la yiraahdo trunking. Trunkingka oo horaan usoo dhigana, laakiin trunking oo fake ah ayaan la samaynaynaa, sababtoo waxaan iska dhigaynaa switch kale. Switch kale markaan iska dhigno, effectively waxaan samaynaynaa waxa la yiraahdaa MAC address spoofing. Kadib markaan samayno oo noo arko switchkan, ayaan waxaan samayn doonaa wax la yiraahdo VLAN hubbing wax la yiraahdo. Marka waxaan hadda sheegay oo dhan waxaa dhici karta inaysan wax macnaa ku samaynaynin, laakiin markii aad sii dhex gasho oo dhinaca especially security-ga markaan ka hadlayno, ayaan si fiican uga hadli doonaa oo koorsadan kamida. Laakiin waa really practical hacking markii la sameynayo ayaa waxaan la sameeyaa, oo dadka hackeriska markay nadwooga ay soo dhex galaan ma ay ka bilaabaan kombiyuutarada, waa nadwooga waxay ka bilaabaan devices-ka. Devices-kana sida lagu sameeyo hacking-ka ayaa waxaa kamid ah MAC address spoofing. Marka waxyaalaha looga hortagaa waxay tahay hal command oo samayn kartid BBDU guard ayaa dhihi kartaa. Marka boortiyada lagaaga soo xirmi karo dhan wax alla wixii aanan markaas aanan already ahayn trunk, waxaa dhacaya inaanan la samayn karinin spoofing. Marka waa hal command ayaa security dhanba wuxuu ka celinayaa cilado badan oo dhinaca security-ga kaaga imaan lahaa.